بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وري الله ومهنقنا مانتا او بشو تاي سيدي لاتن كبشي سيديداد لبا كوني افر لاتن وحانو كسوغن هاي دقمدة سلحلي وحانو كسوغن وين مدحوين جمهورية سومال لان قودهان رئيس الحلي وحي وديار قروبين سيهار قرانا دقمدة سلحلي مدحوين سومال جمهورية سومال لان كسو تشيدا دقمدة سلحلي دقمدة نوو دقمدة سي مدحوين جمهورية سومال لان دقمدة سلحلي وحي وكفو لي هورمر لطابان كرو وادو سلحلي انتي حسب كل مية حيل كهاي مدحوين جمهورية سومال لان موصب بيه عبد جوبي وحكا dilaacay horumar farabadan runtii oo la taaban karo wadanka arkay horumar ka socda waxaan sidoo kale u hambalyeynaya Star Group oo ganacsiga weyn ka maal gelisay ee shirkada Alkrama Construction oo iyaduna ay dhismahan fulisay runtii waxay farxada maanta dhismahan oo ahaa qofkii koobaad ee dhagax dhigay inaan maanta taageerahay iyadoo xarig laga jiray iyadoo meeshaas u ciid boodaysana waxaan ahaa qofkii koobaad ee dhagax dhigay runtii in la maal gashado degmadan aad baan u dadka ugu boorinayna oo horumar ka sii ballaaday maado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dadku waxay ku qaabilayaan qalbi furan shucuurtooda farxad baa ka muuqata inay dalkooda iyo dadkooda iyo madaxweynahooda jecel yihiin baa ka muuqata aad halu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland.